قرن نبدا الصومالي لان وحي سكان هيا علن كاسة تحت مدبلة توحيد ك وحي سكان هيا دستور كانوا دقنني وحنو وحن لا يونيتيجينا هاي لوبنا ما كلا ليهن أنا كل واحد كجدواني تذكر كلا ده وحنو قاعد بلا وجدي كل واقع استادي أنت أصلا صدق حسوا دم كحفل دودنا مدول بون سو تجنا أما يوروبا أن شوغا أما ودن كجدي سان شوغو إن مناسبة دا استديو تمن كمي كده عسى إمارات كعرب تدد بدن وكل دوينا يا شوغا وحنا لك كلو كل مي محمد إبراهيم آدم قبيلة ترى محمد آدم إبراهيم سور دوو وسير سومالين بدن حلقة سوق تسيو تمن كمي من مانتي إمارات بسم الله الرحمن الرحيم لقمان آدي آد بعض ما تنت حيوان وحنا لا هاي حبي 18 مي سنة سنة كيسة كوجارا إن شاء الله باش باش يبر واقو وحنا لكن كسلام يا دمان امه سوماليلان دافها دنيا كو كلا نول وا بين فرحد له وا قرنبديني انو كل واحد كغا دواني دتك كلا ده وحنا اوغا بلاوغيد يا كدوا قستيدي انتا سو صدخ سودن كحفلودنا ميد ولبا وانا سو تاغنا اما يوروبا ان جوغا اما ودنك غوديس ان جوغو ماركا وحنا دد وين هيغا هلكن مارينيا وا يونيتيغا وا وا حبكتا اسكو كين هيسا قرنبدا سوماليلان waxay soo keen haya calanka saddexda midab leeyay tooxiidka waxay soo keen haya dastuurka aanu dhiganay waxaan leeyahay unitygina ay loobina ma kala lihin waxa istruuturaya mucaarad iyo muhaafad ba waxa weeyaan waa maalinteeni waxaanu kamidaysan ha waxa ma kala qaranimada Soomaaliland Luqmaano waa mid kaliya waxa habagta soo keen haysa inuu dhaxayso marka waxaan leeyahay dadkayga dhamaan ciidamada qaranka madaxweynaha madaxweynaha ku xigeenka marwooyinkiisa xisbiyada mucaaradka ah ururada siyaasiga ah dhamaatood iyo dadweynaha reer Soomaaliland ba hambalyo haddii ma santahay maxamed siguud 300 ka sano Soomaaliland maanta u dabaaldegayso dadka joogay ba tahay maxaa kugu weynaad xasuusataa waxa ugu weyn oo aan xasuustaa calanka iyo quruxda iyo maanta wadiga arkaya halka maray technology iyo digitalka inuu background ka mikeyno soo yaala oo aan oolo calanka yar ee Soomaaliland ee saddexda midab leh waxa loo soo diran jiray halka waxaan u soo joogay aan u soo taagnaa 1994-93 markii aan ciyaal soo doortay inantii way nooshay waxa la baaja wasaaradda waxay joogtaa maaliyadda aan ma waqtigii Cabdiraxmaan baahay warqad ba UN ta loo qoray warqadii waxa la dhigaa type fiican haysta waxa la wasaaradda maaliyadda yaala wasaaradda maaliyadda baaja ayaa la soo kiciyay waxa lagu qoray wasaaradda maaliyadda baahjaana qoraysay aniguna waan u yeedhinaynay finance baa la shiday habeenka finance baa yaalay waxaan u soo taagnaa wax fara badan badan oo qarankani soo maray da'yartiina ama waqtiga kadib dhashay ama ka horba wax yar ahayd waxa la war ku faraadeega qarannimadiina haydan midayso calanka tooxidka leh haydan miday dad maasan tahay dawad ee MMTV ka socona wareysiyada kale iyo wareysiga maxamed Ibraahim qabiyo tiraba halkan ayaan ka soo tabin doonaa xaflada studio ka maad doonaa waxa daqiiqada gudahood lagu soo diri kara xawaalada Ramad Bay ETC set sahl Mbesa Premier Wallet iyo waliba ee dahab wixii faahfaahin kale xidid ciwaanka shaashada kaaga muuqda Ramad Bay